laboqof ayaa ku dhintay shil gaari oo xalay niskii dambe ka dhacay xaafadda jigjiga yar agagaarka kaalintan dhabirta shilkan oo ahaa mid naxdin badan ayaa waxa sababay laba gaari oo isku dhacay kuwaas oo ahaa gaari kuwa yar yar ee loo yaqaan wantanka oo labada marxuum ay wateen iyo gaari weyn oo kuwa xamuulka qaada labadan marxuum ee ku geeriyooday shilkan gaari ah ayaa magacyadoodu kala ahaa Khadar Cabdi Qarshe iyo Cabdi Casiis Maxamuud goobta shilku ka dhacay ayaa wax ka yar 10 talaabo u jirta lanta ciidamada ilaalada wadooyinka ee galbeedka Soomaaliland waxayna gacanta ku hayaan sababta keentay shilkan waxa xusid mudan in gaadiidka waaweyn laga mamnuucay adeegsiga wadooyinka magaalada gudaheeda markii la hirgeliyay inay isticmaalaan wadada weyn ee 200 ama Hargeysa bypass toddobaadkii ugu dambeeyay gudaha magaalada Hargeysa waxa ka dhacay laba shil oo waaweyn kuwaas oo ku dhinteen 3 qof kuwaas oo ay sababeen isku dhaca gaadiidka yaryar ee dadweynuhu adeegsadaan iyo gaadiidka xamuulka qaada Xamse Xayid Rocklandta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121